sababta ugu weyn oo hadda guddoomiyuhu noo sheegana waxa weeye in xildhibaano badan ay ku mashquulsan yihiin hawsha ka socota galmudug oo dagaalada oo madaxweynuhu ku maqan yahay xildhibaano badan halka inay jiraan baaqashada maanta golaha dad badan baa yimid xildhibaano badan baa yimid koorabkiina waa dhammaan waayey sababta ugu weyn oo hadda guddoomiyuhu noo sheegana waxa weeye in xildhibaano badan ay ku mashquulsan yihiin hawsha ka socota galmudug oo dagaalada oo madaxweynuhu ku maqan yahay xildhibaano badan halka inay jiraan marka shaqaa lagu kala maqan yahay sidaasuu u baaqday xildhibaano hadda magaalada ku jirayoo imaan waayey ma ahayn xaaladdu waa gartay marka xildhibaanadu haddii ay xag ku maqan yihiin marka soo suurtagal maahan in kal fadhiga saddexaad maadaama gabagabo yahay gabayaanba la iska xiro oo dagaalka la wada aado dhiirigelin xildhibaanadii u aada xitaa maya waa la imaanaya dagaalka muxuu ahaa cid baa u xilsaaran oo ku mashquulsan xildhibaanadu taageero iyo muxuu ahaa iyo moral gelin iyo garab istaag bay u tageen marka dagaalkuna waa soconayaa baarlamaankuna waa soconayaa xildhibaano badan magaalada oo guddoomiyaha uu joogo oo hadda fadhiga wadani shaqada ha yimaadeen oo taagan yahay kuwa maqan waa maqan marka kuwa magaalada joogo baarlamaanka soo xadirin wallaahi dee wax waa jiraan magaalada wax waa ku jiraan xildhibaana joogaa waa jiraan laakiin hadda koor tiro badanna waa lagu yimi tirana halkaasay ku muuqan tahay qiyaasta halkaasaa hadda laysu fasaxay waana jiraan dee kuwo muxuu ahaa dabcan magaalada joogo anibaan waa dhici kadha laakiin hebel haddana wa u garan mayo aad iyo aad aad iyo aad baa u mahadsan tahay jaamaca kadiya cilmi abwaan soomaaliyeed oo qaaliya oo lafdhabara oo berimageedaha buu ahaa waa u tacsiyeynayaa isaga qoyskiisii iyo saaxiibadiis iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed khaasatan fanka iyo warbaahinta intaba waa u tacsiyeynayaa isagana ilaahay janna firdowse ha geeyo shaqsi wanaagsan buu ahaa anigu si khaasaan u aqiinay marka dhinac kasta marka laga firsho wuxuu ahaa nin aan maanta runtii yacni geeridiisu qof kasta naxdin ku tahay oo yiqiinay marka jaamac allahu naxariisto duqeymaha ka socda halkaa ka socda waa caqli xumo waa garasho xumo waa xilkasnimo xumo waa wax muxuu ahaa aan yacni caqliga saliimka ahi ogolaan karin weeye soomaalina intay xabad ku soo jidhay iyo intay isdilaysay in tiro badan bay ahayd iskuma cabiidin kadho dadku deegaanmuu kala leeyahay haddii ilaahay idankeeda leeyahay is-ogolaansho iyo isfahan buu wax ku wadaagi karaa laakiin xabad laguma wadaagi karo mid horay xabad uga cabanayo maalin yoomay wax cusub iyo muxuu ahaa qabuuraha dadka iyagii muxuu ahaa lagu laayay oo la dhigay iyo wadarxabaal iyo waxaa ku dacwoonayay inuu maanta isagu madaafiic u isticmaalo oo is yidhaahdo dad ku cabiidi oo wax ku hel arrin caqligu ogolya maahan arrin u suuragelaysana maahan sida uu qofkaas wax u rabo waa qofkuna waa muuse biixi caqli maahan marka ilaahay caqliga ha tusaan leenahay hadduu caqliga arki waayo oo garasho heli waayana dee runtaa u rusheegaysa runtuu gaaraya shirkadda somnet telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban somnet telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda beeco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada soomaaliya beeco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah